السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل انت وانا اكسن ميل الباج وقتان هالكني هو دوني دا توني فوات كلاس عطان وراركي ودن بيه عالم كاي سومالي دابا وحانا هالكني دين كسو قد بين دونا وراركي ودن بيه دقالة دا كسو دا ودن كاي توبيا يضا هو ان فلانقين كسو مين دونا دقالة دا قرار دين عام فرطا يو خسارها كلا دوان اي هالكاسي كداشي ugu yaraan 20 qof oo rayida ayaa waxa lagu dilay in gobolka Canfarta tobanaan kun oo kalena waa lagu barakiciyay sababo la xiriira dagaalaha u dhaxaya mucaaradka iyo waliba xoogaga dawladda tabacsan ee ka socda gobolka Canfarta wadanka Ethiopia oo sidoo kale to maalmihii u dambeeyay ba xaaladu halkaasii ay sii xumaanayeen iyadoo sidoo kale tana oo gobolkaasi deris la yahay gobolka Tigrayga ee Waqooyi Bari wadanka Ethiopia oo deris kale yahay waliba dagaalka ka socda gobolka Tigray ayaa ku sii fidaya gobolka Canfarta dagaalkaas oo dhaliyay in kumanaan qof ay dhintaan 8 bilood gudahood isla markaana sababay in boqolaal kun ay ka barakacaan sida qaramada midoobay ay sheegtay رجل وزاره ودنك إثيوبيا حبي أحمد علي هو نوبل بيس برايس كوغو ليستي لبضا كون إيا سقالي وطبنكي يا عيدا مودري تكري بشي نوفمبر سنت كي هوريه لا صوردا فيسي أي ميشا وغساران أورور كاتي بي ألف أوها حزبيغا غوبل كاسي كتالينا يسيدو كلاتانا أغودا وغبادان كلها حزبيغي إي بي آر دي إف تدبيا لباتان سنو إثيوبيا أي تارده دهيين طلابادان هيا لا شاقي إن أي جواب أهيد ويرر إذا ماذا دولد واقوة فدرالك أي كو قادان حوغاغا تي دي إف أما ميلتريغا أي ليهن أما إذا ماذا غاركا أي ليهن تي بي آر إف حكومة دهدي سببا هيا هبابو ليسا حوغاغا كلادوانا oo ka kala socda gobolada kala duwan si ay u taageeraan ciidankooda oo ay uga hortagaan waxa ay ku sheegtay daandaansiga jabhada Tigray ee sharci darrada dad goob joogayaal ah ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dad rayid ah ay ku dhaawacmeen laakiin jabhada difaaca Tigray TDF ayaa beenisay in la bartilmaameedsaday dadka rayidka hafayeenkooda ayaana sheegay sida uu bartiisa Twitterka ku soo qoray oo ay soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP in jabhadu aysan dagaal kula jirin dadka Canfarta ama ba maleeshiyaadka laakiin ay la dagaalamayaan hoggaamiyasha Ethiopia waa sida uu afayeenku hadalka u dhigay arintani ayaa u muuqata mid uu kaga raadsanayo raxmatowsi iyo berjile xogaga Canfarta ciidanka Ethiopia waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xogagii TDF ee soo weeraray deegaankaasi Canfarta sida iyagu sheegeen suurtagal ma ahana in si madax bannaan loo xaqiijiyo macluumaadkan marka la eego isgaarsiinta oo go'an iyo waliba in Ahmed Madowga warbaahinta ee ku saabsan waxa ka socda Tigrayga tan iyo markii uu qarxay dagaalka bishii November ee la soo dhaafay sababtuna waxay tahay warbaahinta maxalliga Ethiopia oo aanu bislaanin in ay si madax bannaan wax u tabiyaan dhinacyadana kala taageersan sida warbaahinta qaarkood bashatiyadii loogala laabtay sababo la xiriira in aysan dagaalkan dhexdhexaad ka noqonin iyo in cidda ugu badan ee wararka laga soo xiginayo wakaaladuhu ay la hadlayaan ay tahay madaxda ugu sarreysa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya toban gaari oo ay leedahay hay'adda cunnada adduunka ee sida gargaar bini'aadamnimo ayaa xadii waxaa lagu weeraray meel qiyaastii 100 kilometir u jirta Samare oo ah caasimadda deegaanka Canfarta taasi oo keentay in hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan qaxootiga ay hakiso dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee halkaasii rabtay inay gaarsiiso sida ay wakaaladda wararka ee AFP u sheegeen dhaqdhaqaaqayaasha gobolka ayaa halkaasii ka soo sheegaya baahi daran oo loo qabo gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah iyada oo beeralayda iyo dadka kaleba lagu khasbay in ay qaxaan iyadoo ay sii kordhayaan dagaalladu gobolka Canfarta waxa uu ka mid yahay 9 dowlad goboleed ee Ethiopia caasimadiisuna waa Samare 95% dadka gobolkaasi dega ayaa muslimiina tirada guudna waa ilaa iyo 1.5 milyan oo qof sida lagu sheegay tirakoobkii laga sameeyay wadanka Ethiopia guud ahaan 2005 kulanyada gargaarka sidaha ayaa doonaya in ay gaaraan 400,000 oo qof oo khatar ugu jira in ay macluul ugu dhintaan gobolka Tigray qaramada midoobay ayaa walaac ka muujinaysa cunno la'aanta ka jirta deegaanada Tigrayga tan iyo markii uu qarxay dagaalka waxaana sheegtay in ka badan 5 milyan oo qof ay si degdeg ah ugu baahan yihiin cunno iyo gargaar qiyaastii 300,000 oo qof ayaa qarka u saaran macluul
تاسي او دولده فدرالك ايثيوبيا ايثيوبيا مرر كلا دوان اي بينيسي وحا عسيد مدن انتك رايح اي سو مرتاي معلول انتي او دحايسي كون ساقال بقول سيديتن يا صدعدي لا كون ساقال بقول يا سيديتن يا شنتي او اهيد مركي اي دقالك كو قوليستين او اي كود انتان انكا بادن هل مليان او قف قدهنا اي كوبرك عان انكا بادن لبا مليان او كلاتوه سيدا اي تاريخ دو شيغيسو اما ورباهين تو باي قريسو دقالك هيا بلوضي بشي كو يتبنا دي سند كي هوري لبادا كون ايا لباتن كي كاسي او دحي عيدا مدى دولادا ايا جبهادا تي بي الاف عيدا كودا هدقار كا اي لو يقانو تي ديف كدب هويرر اي جبهادا سيكو قادي سلديق اي لو يهن عيدا مدى ملتاريق ودن كيثو بيه او كيا لي وقويق ودن كاسي بشي جون دولادا هو حاي كورا واغدي حباد جو جنسي ديد بلوضا بلسي دقال يهندا تكري ايا واعد كومره ان اي كساري دونان عدو وضا قبلك ولادا كجرتا تكري ايا سيحو غيسان ايسا وحانا جرا ديقنينو كلادوان او هالكاسي كسو بحايا يدو دقالكو او اسو بدل ايو ميدقو ميديد او بلارانه او لغا يابا ان او سامي ايو قيبها كلادوان اي ثو بيه يولي با دلالكا كلا اي درس كلا سيدا سودان اي ارتريا تاسينه ولا حوغن ايا لغا قبا مركا لفيريا حالة دو قود سيدا اي تهي wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in guulo kala duwan ay xoogaga TPLF dhinaca waqooyi ka gaareen laakiin dhinaca anfarta ay ku jabeen waxa kale oo madaxa xuquuqul insaanka ee dawladda federaalka Ethiopia uu sheegay in ay tikraygu dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo iyo dil ay ka geysteen deegaanada anfarta dadka anfarta aan ay qasbayaan xoogna ay hadal kaga duubayaan arintaasii waxa ku raacay maamulka anfarta oo iyaguna sheegay in dadkooda dhibaatooyin kala duwan loo geysanayo dawladda federaalka ee Ethiopia waxa ay sheegaysa in aysan wixii hadda ka dambeeyay u dul qaadan doonin dagaalada halkaas ka socda waxa ayna doonaysa in bal mar kale to ay isku dayda xoogaga TPLF TPLF iyaga laftoodu waxay dad badan sheegayaan in dagaal iskaga celin karin dawladda federaalka Ethiopia haday si toos ah cir iyo dhul uga weerarto laakiin in ay doonayaan inay muddo sii joogan xaaladooduna ay sii socoto si ay dawladda federaalka wada hadal siyaasadeed ugu qasbaan ayna dhawaan qayb uga noqdaan dadkooda dambiyada ku xukuman iyo kuwa hadda la raadinayana ay u badbaadaan waa sida ay dadka arrimaha siyaasadda indhindhay sheegayaan xogaga amxaaradu dhankooda iyaguna waxa ay sheegayaan in dagaaladii u dambeeyay ay guulo kala duwan ka gaareen waxaana socda abaabul kala duwan oo dhinacyada u dhaxaya dagaalka ka socda deegaanada waddanka Ethiopia markii la fiiriyo kan ka socda waqooyiga qoomiyada amxaarada iyo waxa loo ekeysiinayaa inuu tigreeg u dhaxayo laakiin arrin sidaasi ma aha ee dagaalku waxa uu u dhaxayaa ayay dawladda federaalkii leedahay dawladda iyo ama guud ahaan dadka dawladda iyo ciidamada kale ee taageersan iyo xoogaga TPLF sidoo kale dagaalkan anfarta ka socda anfar iyo tigray uma dhaxayo waxayna yihiin xiriir dheer ayaa ka dhaxayo oo la xiriira arrimaha muddada soo jireenka ahaa laakiin waxa uu dagaalku ka dhaxaya dawladda sida uu sheegay baafayankoodu Gatajo Reda anfarta iyo iyagu horey way isu caawin jireen xilliyadii horeeto waligoodna taageero dhinaca cunooyinkii raashinka iyo hubka ayaa ka dhaxan jireen ay isdhaafsadaan halkaasina gacan saar dhow ayay lahaan jireen waxa kale oo meelo badan lagu sheegayaa in TPLF ay ka adkaan karto dawladda Ethiopia taasi waa waxaan marnaba dhici karin sababtoo ah dawladda federaalka Ethiopia wali dagaal rasmi ah oo toos ah marka laga reebo dhowrkii maalmood ay guud ahaan deegaanada Tigrayga ku furatay wixii ka dambeeyay xabad joojintii dagaal dawladdu wali si sax ah uma aysan qaadin inkasta oo ay caawinayso ciidamada huwanta deegaanada laakiin dagaal si sax ah umayna qaadin dadkuna waxay aaminsan yihiin in awooddii xoogga badnayd ee dawladda federaalka Ethiopia iyo militarigeeda ay adag tahay cid inay ka adkaato dawlado kaleeto iyo dawlado wada socda Georgia aan idhaahdo Tigray Georgia dawlado wada socda oo isgarabsaday ayaan wax badan ka qaban karin ayay qabaan dadka siyaasadda indhindheeye qaarkood waxaaba si oo dhan ah iyo waliba wararka ku soo kordha ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa nala sii jooga siina sheergareya barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Dunida 24 waxa kale too oo share iyo aan idhaahdo ee dhinaca committee-ga aragtidiin iyo fariimina noogu reeba ee like-tana way na caawinaysaa waynana dhiri gelinaysaa waxa kale too oo aan idinka codsanaynaa in aad barta Facebook ee Dunida 24 si share gareysaan iyadana idinka oo like saaraya wixii aragtidiin aan hoos ku soo qoraya anaguna waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararka rasmiga ah ee warbaahinta maxalliga ee gudaha Ethiopia iyo tan caalamiguba ay tabiso
oo waxba lagu darin waxbana laga dhiminayaan halkan idin kula wadaagi doona ila jooga hadii uu guul la saamaxo. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodin la sidaas iyo nabadgelyo.